أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. أديات بالجيس ودلوينيا وندو ودسلام يا نمان ولا لها قيمها إيا قدر انت مضر عفوا دمان ولا لها قيمها إيا قدر انت مضن إيكو حدان چنل كينا فاطمة منا چنل خيري برواق بذن أيا ندير رجينيا بإذن الله تعالى. إن رونهانتي برنامج كلي أيا سو دياريي أو آنوغو تلقالي إن آن إذن كسو قد بيو حالكن برنامج كاس أو آنوغو تلقالي إن آن وحير كغا هدلو حمد وقتغان حادر كا آدو هاي ستا سومالي لان إن لولكا سومالي دو لغايا ما ميلا كلي إن أي كتشرتو حمد داسي لكن haddahan anigu waxaan ka warqabaa in ay aad u hayso dadka reer waliba Hargeysa in ay aad u hayso ayaan maxay hayday xumadaas ayaan rabay inaan ka hadlo laakiin insha Allah barnaamijkan oo gaaban ayaan ka horeysiinaya barnaamijkan runtii waxa aan muhiim barnaamij ii qorsheysan waana ogtiina anigu maba ihiba dadka magacyadooda isticmaala oo dadka caanka ah magacyada ku soo qorta in maaragtay in cinwaanka fiidiyoyadayda anigoo markaasi yani aan isticmaalahayn dadkaasi magacyadooda oo aan in view ku raadsanahayn magacyadooda laakiin runtii sheekhan hadalkiisaasi anigoo imika barnaamij kale diyaarinaya iga soo horbaxay ayaan jeclaystay inaan idin la wadaago aniga oo runtii ka faa'iideysanaya fursadaasi inaynu dhammaanteen naftayda iyo tiinaba aan idinkula dardaarmo arrin aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan wax badan oo hadda social mediadu habaab iyo in aakhira maaragtay aakhira saygba maaragtay runtii dadka sabab ugu noqota oo aad iyo aad maaragtay dadku ay waqtigan xaadirka hal ugu daawada awgeed wax walba ugu hadlaan wax walba soo gudbiyaan wax warar badan oo aan la hubin oo aan maaragtay meeshii amba qofkii ay ku saabsanayd warkan aan la waraysan yacni markaad wax soo gudbinaysid ugu yaraan xitaa haddii aanad qofkan u ceeb asturahayn oo aanad maaragtay iskaba wada daynahayn ugu yaraan waxa fiican oo haboon inaad qofkii arrinku ku saabsanaa intaad telefoon u dirtid aad wareysatid tora wareysi makaa qaadi karaa amba ehelkiisi aad wareysatid marka run ahaantii waa la yidhi adigana dembi bay ku gelinaysaa dadkii aad u gudbinaysidna dembi ayaa maaragtay aad gelinaysaa runtii waana arrin haboon inaynu dhammaanteen naftayda iyo tiinaba aan kala dardaarmo waa la yidhidaas badan ee meediyada imika qabsatay ayaa runtii dhibaato badan iyo sharaf dhac badan ku keeni karto qofkii ay ku saabsanayd arrintani iyada oo aanad ka fiirsan marka aad sii gudbisid haddaba sheekhan warkiisa ila dhegaysta runtii waxa waxa ila samay ugu samaysay salaam alaykum waraxmatullahi wabarakaatuh dhegaysta sabab arna rabi inaan sheego tan koowaad waxa waaye waxaan rabi inaan u mahadceliyo walaalaha qaarkooda wallaahi been idiin ma sheegayay waa markii ugu horreysay oo aan dareemay walaalaha shacbiga soomaaliya inaysaan ii jecel yihiin wallaahi waa oga inuu jecel iyo wanaag naga dhexeeyey laakiin maanta markaan arkay dad ooynaaya isoo wacay rag iyo dumar dhalinyaro iyo dad waaweynba wallaahi qaar cod ooynaaya iisoo duubay oo dhahaaya waa baqnay kan waaye ilaaha ku xifdiyo marka alxamdulilah dadkaas waxaan rabaa inaan dhaho ilaahay subxaana watacaala waxaa idin weydiiyey dembigiina allah dhaafo dembiga waalidkiina allah dhaafo jannada allah nagu kulmiyo runtii aadan ugu farxay waxba waxay ku bartaay marka imtixaan qof markii la imtixaamo meeluu cashir kale kasii barana ilaahay subxaana watacaala wuxuu i barayay maanta ii sheegayay inay ummaddan i jecel yihiin ilaahayn waxaan weydiinaa jeceylkaas jannada inuu nagu kulmiyo una nagu fidiyo arrinta labaadne laba qeyb waaye walaalaha oo social media soo gala meesha oo waxun iska hadlaayo oo wax kasta iska sheegaayo waxaan rabaa laba xadiidina idiin sheego xadiidka koowaad rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxuu yiri nebiga ku salli markaa magaciisa maqashid kafaa bilmari ithman an yuxadita bikulli maa samic riwaayo kalena waxaa waaye kafaa bilmari kadiban an yuxadita bikulli maa samic macnaheeda waxaa waaye rasuulku wuxuu yiri qofka waxaa dembi oogu filan wax kasta uu maqlo inuu sheego waxaa maqashay rumiya beemiya ma taqaanid waa faafinaysaa dembi intaasaa kugu filan rasuulku wuxuu xadiid kale ku yiri kafaa bilmari kadiban qofka waxaa been oogu filan wax kasta uu maqlo inuu sheego marka dadka walaalaha social media ku jiro oo ayi xaaja qajaf yar markay maqlaan
boqolkiiba sagaashi iyo sagaal bee ku daraa ayago intaas laga yaabo soo inuu ku raadsanayo views ku raadsanayo ha islaaniya. Marka koowaad walaalahaas ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu hanuuniyo hadduu hanuun la damacsan yahay, hadduusan la damacsanayn ilaahay waxaan weydiinaya inuu ummadda muslimiinta ka qabto si ayagana dembi u gelin, shacbigana ay u dambaajirin. Alxamdulillah, anagu iska nabad qabnay, shaahigiina iska cabbinay, alxamdulillah. Hal arrinaa rabo marka inaan baraarujiyo oo baraarujin mudan si fiican ii dhegeysta arrintan kheyr allah idin siiya. Arrintaasna waxay tahay qof kasta oo social media kasoo qoray qoraal ha soo geliyo ama waxa soo duugo oo aniga iga hadlay, ma cafinin maalinta qiyaamana ilaaha lasoo hor istaagaysaa waxaa ku hadashay iyo waxaa qortay. Intaasaa rabo inaan kuu sheego. Ama mar kala soo hadal ama kaga ku celceshir waxaadi ku yaalo waay. Hal waxun baa kuu sheega, waxaa barateen waa idiin cafinay. Qof kastoo kilib soo duubay ama qoraal soo geliyey ama dad kale usii qoray oo ani wax igu saabsan oo igu saabsano aniga sharafteeda dhaawacayo, magacayga dhaawacayo, islaamnimadeeda dhaawacayo, been igu abuuranayo qofkii soo geliyey, kuma cafinin. Arrintaas ku seexo, maalinta qiyaama ilaahay wada hor istaagi doona insha allah tacaala. walaalaha muslimiinta soomaalida waxaa rabaa arrintaas inay markaati ka noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, waa arrin weyn runtii. Hadalkaas waa hadal weyn, waa hadal weyn, waa hadal weyn. Subxaan allah. waxa weeyaan walaalaha, anu horta wallaahi qof gaara oo aan maanta ka hadlaya amba aan arkay oo ka hadlay ma jirto, laakiin sheekhu marka aan maqlay hadalkiisii horta maystar furla wiil baan dhegaystay. waxaan filayaaba inuu ahaa qofkii ugu horeeya ka hadlayba. aan filaya inuu Maraykan degan yahay oo arrinkan ka hadlay, isagaaba malaha soo gudbiyey amba dadkii ugu horeeyay soo gudbiyey ka mid ahaa. kadib wiilka waxay igu xigtay sheekha oo leh qofkii arrintaas aniga iga sheega amba wax iga sheega ma cafinayo. yaa ilaahay baa og xaqiiqadda. maxaad soo qortay walaalo? waxaad tidhi ilaahay baa og xaqiiqadda qolada sirdoonka Maraykanka mar haddii ay ku dabagalaan wallaahi kama baxsanaysid. okay, ilaahay subxaanahu watacaalaa ceebta niyadda muslimiintaba inuu ilaahay asturo. oo maxay hayday waaw, mar walba qof muslin ah oo weliba sheekh ah oo ahli diin ah oo masaajid imaamka ahaa, marka hadduu isagu maanta ceeboobo soomaalo dhan baa ceeboobaysa. waxaa la odhanaya kuwii wadaadadoodii ahaabaaba sidaleh kuwii kale ee ma garanaysaa siday yihiin. marka innaga ayay sharafteenna ay badbaadada sharafteenna soomaalo dhan bay u tahay inuu isagu badbaado. marka waxa weeyaan maxaad tidhi Fatxiye Cabsiye ayaa shalay ka hadashay, ma arkin xabsi Fatxiye Cabsiye meeshay kaga hadashay, laakiin guud ahaan waxa fiican marka ay qof wax lagu sheego ugu yaraan inaynu wareysano qofkii, aynu toos ula hadalno amba faamiligiisii wacno oo aynu la hadalno. laakiin maanta waxa anigu barnaamij kalaan kasoo diyaariyey oo aan ka hadlayay xumadda Soomaaliland hadda haysata, oo aniga labadaydii ciyaal ahaa ay u jiifaan haddadan aan idinla hadlayo. xumad aad iyo aad u badan ayaa maaragtay reer Soomaaliland ku dhacday mooyo dhulka kale Soomaalida inay haysato, laakiin kolley Hargeysa aad ayay xumaddaasi u haysaa. ka xumaddaasaa baan barnaamij kasoo diyaariyey oo maxay hayda research aan ku sameynayay bacdibaaba dee annagiiba ayna saamaysay oo caruurtayda ay ku dhacday, anigana hadda ka hor igu dhacday. marka bacda maaba aan rabay xumadda inaan ka hadlo, aniga oo maaragtay barnaamijkii xumadda diyaarinaya ayuunbuu iga soo horbaxay sheekhan oo leh idin ma cafinayo dadkii waxaa ka hadlay. runtii Fatxiye Cabsiye waa qof walaal ah oo aniga aad qaali iigu ah, dad badan oo inaga madiina qaali ku ah. haddii ay ka hadashayna waxaa laga yaabaa sidii wax loogu soo gudbiyey inay ahayd si khalada, laakiin dhammaan waxaa fiican oo maaragtay in aynu qofka marka qof shaksi ah wax looga hadlayo labay karatay, markaad ka hadlaysid wax guud iyo markaad qof shaksi ah ka hadlaysid, qof shaksi ah markaad ka hadlaysid waxaa fiican in ay qofku uu ka fiirsado. weliba waxaan idinku darayaa Fatxiye Cabsiye kol haddaa magaceediiba soo qaadeen, waa qofka keliya ee anigu aan aqaano amba arkay amba meediyada ku jirta ee leh geesinimada intay halkaas soo istaagto odhan karta waa khaldamay ha layga raali ahaado. waayo dadka kale yidhaa barnaamijkii ma xasuusataan anigu aan soo dayn jiray ee ambasi aan tarjumi jiray ee Soomaali, muxuu ahaa magaciisu, Almusaamix Kariim. Almusaamix Kariim barnaamijkaasi waxaa lay odhan jiray oo soomaalidu maxay u samaysan weyday barnaamijkaas, soomaalida ma la heshiisiiyo. markaase waxaan jiray soomaalidu maba samaysan kartaba barnaamijkaas. sababta aynu u samaysan karayna waxa weeyaan
soomaalida waxaba ku adag ba qofku eeg raaligeliskii waxa keenaya inuu qofku kolka hore qirto qalad baa kaa galay hadda haddan qalad intan kaa galo aana ku odhan ba raalli ahow dee meesha maba icafin kartid ba ilaan anigii raaligelis maxaaba kaa raalligin haddaanan qaladkiiba kolka horeba qirsanaynba ya marka waxa weeyaan qaladkii qofka qaladkeeda intay qiran karto oran karta waan qaldamay halayga raali ahaad horta way fatiha cabsiya ya marka fatiha cabsiya sharaf iyo karaamo ayay xaggayga ka mudanta iyo dad badanba laakiin si guud ahaan markuu war soo dhaco oo wax la sheego waa in waxaa layska hubsado waa in la yidhaahdo maxay hayde waxaan marunba hadduu run yahay balaanbaaro balaan waraysto ninkii ay ku dhacday amba faamiligiisii haddii isaga matalan ba la xidhay sheekha waxa la ogaan kari lahaa faamiligiisii cid lagala xidhiidhay oo maaragtay waxaad tidhi amaal ismaaciil fatxiya cabsiya wax wixii run ah ayuunbay soo daysaa ilaahay hayna asturo runtii sheekha waan ka naxay waa run runtii fatxiya cabsiya waxay isku daydaa mujtamaceena wixii ka xun inay canaanato inay toosiso inay wixii noo sheegto inay baraarujiso runtii iyadu waa baraarujiso weeyaan waa bani aadan qasab qaladaad way ka dhici kartaa amba siday wuxuu soo gudbinaysa dadka qaar way dhibsan karaan shakitaa kama jiro bani aadan baynu nahay siyaabaha qof markaad la hadlaysid sidaad qof ula hadlaysid iyo saad magaranaysaa in dadku iskusi wuxuma fahmaan marka waa laga yaabaa dadka qaar baa difaac gala oo maaragtay maxay sidaan soomaalida uga shegeysa maxay ragga uga shegeysa maxaa yidhaahda laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan aniga oo fatxiya cabsiya si shakhsi ah runtii yacni aqaana oo maaragtay yacni runtii ka hadli kara shakhsiyadeeda oo intaasoo goor la hadlay oo magaranaysa qof walaal ah oo yacni aan runtii aada u jecelaya waxaan hubaa iyadu qof aada u qalbi fiican inay tahay haddii qalad yar ka dhacana inay markiiba meesha lasoo istaagayso walaalayaalo halayga raali ahaada waxaa waan ku khaldamay oo geesinimada iyo ragganimadaaba leedahay ilaahay karaamo iyo cizad iyo sharaf ha yeelo iyada iyo dadkeenna wanaagsan dhammaan laakiin waxa aan ka hadlayaa waxa weeyaan oo anigu aan meesha umaan soo fadhiisan maanta inaan fatxiya ammaano amba aan maganaysa sheekhan wax ka sheego laakiin waxaan usoo fadhiistay oo runtii isoo jiidatay xadiiska uu yidhi yakfi lmar'a ithman an yuxadita bikulli ma samic amba yakfi lmar'a ithman kadiban an yuxadita bikulli ma samac miyahayd xadiiska waan hubsan doonaa naskiisii baan raadinayaa insha allah marka waxa weeyaan labada xadiiskaas oo labadaa nas leh ayuu inoo soo gudbiyay sheekhu oo ah qofka waxa been ugu filan ambase waxa dembi ugu filan inuu wax walbuu maqlo uu sheego u faafiyo waa run waa inaynu aad iyo aad weliba dadkeena meediyada ku jira ummadda wuxuu soo gudbiya hubsiimo hal baa la siistaa waata la yidhaa waa in aada wax loo hubsado waa in anugu walaalahayga meediyada ku jira ayaan usoo jeedinaya anigoo dhaliil iga ahayn laakiin naftayda iyo walaalahaygaba kula talinaya oo ku baraarujinaya waayo runtii meel bay iga taabatay sheekhani marka uu yidhi maxay ahayday in ma cafinayo qof walba wax iga sheegay ma cafinayo isagoo shaahiisa cabaya oo meel nabadgelyo u jooga inuu hotel room yahay iyonu gurigiisa yahay ma garanayo laakiin meel buu fadhiyey uu leeyahay waxa aan nabadgelya ayaan shahayga ku cabaya amba kafeygayga waeba wuxuu yidhi marka ma cafinayo qofkii wax iga sheega ayuu yidhi waa laga yaabaa inuu wax jiro waa laga yaabaa sida wuxu jiro inaan laynoogu soo sheegin xataa hadduu wax jiro qofka sirtiisa in la asturo haddii la waraysanayo in isaga si toosa loo waraysto haddii maaragtay warka le wax laga sheegayo ayaa haboon ilaahay subxaanahu watacaala ceebtiisa iyo ceebta muslimiinta gaar ahaan soomaalida ilaahay ha asturo sababto a qof soomaaliya markuu meel ku ceeboobo dhammaanteen baa ku ceebownay khaasatan waddamada reer galbeedka khaasatan waddan aad ajnabi ka tahay waayo waad aragteen il keliyay dadkaas wax ku arkaan haddii maanta qof soomaaliya dembi lagu qabtay soomaalidoo dhan baa la xumaanaysa sheekh iyo shariif sakiir iyo kabiir way la wada xumaanay shanta soomaali iyagoo inama kala yaqaanayn iyagu waynu la wada xumaanayna laakiin haddii mid inaga fiican uu soo baxo waynu la wada fiicnaanayna marka inaga ayay dan inoogu jirtaa inaynaan ceebaheena khaasatan culamada in si gaara anu waxaan jecelay culamada waa warathat alambiyaa waa dhaxal qaadayaashii dhaxlay nebiyadii allahuma salli wasalim wabaarik calayhim jamiican nebiyadii risaalada inoo keeneen dadka inoo xafida ina bara inagu faafiya ina xasuusiya sababtooda aynu ku hanuunno ya waxa weeyaan ubadkeenna wax inoo bara
قرآنك إيه الدينك إيه توحيدك معركة الددك إنه هو إن بري معركة إن الدبوة ده هو علماء دينا كعلماء دينا مد وين يا مد يربى مد حوين النصر نادان بني آدم كان سيدي سبا وحس معدي سرنا وعي مرك آدم قشت وإنا آد أنت الدبولي كرت الدبوشيد سبب سقوا هالحديث بهذا إنه شعري أو أه يكفي المرأة إن وحويا هلك حديث وينوش وحويا وحويا وحيري كفى بالمرء كذبا كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع إن أيو إنوش حديث كاسي إن أنباء كفى بالمرء إثما أن يحدث بكل ما سمع لبضر وايضاد بإنوش قف كدم بيوحى أغفلا إن وحول بأو مقلق وشيغو أم بس وحا أغفلا إن بين وحا أغفلا وحول بأو مقلق إن أشيغ لكن ويترتا أحاديث آذو بدن أو ماركتي إن وحا لشيغ يو إن لغه بصنا يو أي واجب أي تحي أم بكراهية أي تحي قيل وقال مثلا بحديث باكرة إن ورسولك صلى الله عليه وسلم وكل إيها إن الله كره لكم ثلاثا صدح شيبو إلهي إذن لن نعبيها إنا سميسان نعيب شيها سي وحوين حاران ماها لكن حاران تيبي أدودي علشان حاران ماها لكن وح إلهي ني كرهي يستي هس ليدين لن نعي إنا سميسان وامحي إن الله كره لكم ثلاثا قيل وقال إنا قيل وقال والي يدي ويتيري وهب لا ياتيري هب الباي يدي هب لا يكراتيري هب الباي يدي ساسا لها ساسا قيل وقال ويدي ويتيري والي يدي ويدي يا قيل وقال أرهضة هب الباي يدي هب لا يكراتيري عنك سالي ساسا لها واتي لها يا وحسوا الدنبي ويددك وحي ربان بأوران كران قفك بني آنكي لابا قور بيتها وحن لشيغية حلقة يابا قفكا وحشيغي أراه داسي إنا رنتهاي هداي رنتهاي قفك عيب تيسي باد قاوسي ماد أسطورين ولا الكاغا هدو لعلا حتى الدنبي قلاي قفكني أو أدقو آد شيك شيكتيد إساقا دنبي قيسي إلهي باكولا حساب تمية أدقا لكن آخر إساقا أي الله هبا إنو كعفيو ساتا أدقو إساقي باد دنبي قيكا قشاي حلقة يابا إنو إساقو إلهي دنبي كقاي أدوك سئلة استجب الدنبك كشيء. مرك ولا على يلا وحل الشيء غي حله بصدو. ما يدنا وابا النسي وعشي با. وابا النسي وعشي با. مدة كلا ولا على هاي يوتيوبر ليدا أنا وانو عذر داريا. هذي فتحيات هاي يدي تك كليهم با. وحنو عذر داريا. أنا جو جري هاي جا إسكفر دنا أنا لاصد داريا. وحك هذا وحصل يدي وحصل يدي وحك هذا وحك هذا. مرك أنا أقول إلهي بما هذا يقصه قلت وحو البق الله يصدر ما رأى سجال إيه سجاشن برسنتج وح الله يصدر ما كهاد الله إلهي بما هذا يقصه قلت والله هو نديدا تذا ماذا حقيس هارون أدو شعيلا كديدا صوت أه وحويا وكوف ضدان إسا مركز تمر كذا وح كهاد الشيء وحي كلا كهاد الشيء وحويا أدي جينا دم بيبعدكو شقي سنة إسا مركا قيل وقال وإضاعة المال هي مال كلومستيسة إن لعكت إسراف ما ركت وحن الله باهرين كل مسيد لعكت هذا هي كثرة السؤال سؤال شبذا مركز مباهدة قف مرور بوحسي إذا أي تهيبة بل إن معناها أن راديو وهي سؤال شو لبنا وعبين قكر تا قفك وقفك تدور سريع مركز توحويدية وحويدية دور سكة كم هو ضقف فقيرة ودور سنة لكن هي إيه إنا تهاي سؤال شبذا يا أه إن محاسس ودعي تذكر قربة ورنية ee samadu sawaaqtay chan shayadintu sawaaqtay yani waxaanad u baahnaayeen ba oo baahiba kuugu jirin ba mathalan al-iyad billahi min ash-shaytanir rajim marka ujeedada aan leeyahay macnaha kalmadaasna waa raadinta wa kathratu su'aal wa ida'atu al-maal fas-salafu kanu yastami'una al-karaahiya bima ma'naahu fi sama' al-kalam al-akhar ayyadu la tahriim kamaan okay إن سؤال أنا وحنو ملاين إن تهاي وحيابها عن لب هنين إن أت سؤال شد أم بس سؤال شد أم وحنا كاسو قارهين بل وحبا لغيب عقيدة هذا إن قرط أي جل سوء الشك مرك سؤال ماركتي تو ماش أو أنا وحبا اللي قد يف حين إن سؤال شو نوع أي تهاي بنتي علي وأنا دبنا وأنا وحنا عدين دونا بإذن الله مرك أشد هذا أن لا وحويا ولا لا يلا وميديا دو هب هلسة ومدي لب دابلة محله لب أفلة wax wanaagsan wad ku sheegi kartaa wax xun wad ku sheegi kartaa wax wanaagsan adiga u socda
ayaa dhici karta in magaranaysa ay ay dhici karta inay Soomaalida Minnesota dhiiqo ayay wada galeen Ilaahay baa ino magan meel walba Ilaahay ha asturo ceebtoodiyata muslimiintaba Ilaahayna subxaanahu watacaala ha uu dembi dhaafo waa dad muslima oo walaalaheen ah oo Soomaaliya qof walbo inaga midii qalad uu galaa qaladku haba kala weynaada hadduu rabo Ilaahay ceebtoodii ceebta muslimkaba ha asturo qofka walaalkaaga waa loo duceeyaa in ceebtiisana waa la asturaa in hadii aad sidii journalistinnimo aad wax u wareysanaysidna waxa haboon inaad isaga anba eheladiisa si toosa aad u weydiisid matalan ba sheekh aan kale waa sheekh caana ah waxaan filayaa haddii la isku yara hawlayn lahaa in la heli lahaa xiriirka reerkiisa iyo telefoonkiisa amba telefoonka faamiligiisa oo marka la wareysan kari la wareysi baa laga qaadi kari lahaa xaaskiisa waxaanu maqalay sheekhii in la xiray maxaa ka jira maxaa lagu xiray maxaad nooga warrami kartaa ayaa la oran lahaa insha allah saasoo kale ayaa ku haboon markaynu wararka soo gudbinayno qofkii aan ka maarmahayn inuu qof war ka soo gudbiyo kolle anigu waxaan ku meeraystaa qisaska carabta iyo waxyaaba aan isleeyahay inta aad ku badbaadi kartid ee aad kaga badbaadi kartid soomaalida inaad yaa daba kacdid anba magaranaysa dhib iyo dembi aad walaalahaaga ka gashid ayaan runtii jecelay inaan isdhowro anigoo naftayda ku ammaanahayn laakiin inta aan naftayda xakamayn karo runtii waan ka xakameeya halkana waxaan ka wada salaamayaa walaashayda magaceeda ay soo qorteen ee Fatxiye Cabsiye iyo sheekheenan maaragtay waxaan filayaa Fatxiye Cabsiye keliya ma ahay dad badan baaba ka hadlayba sheekha sheekhan insha allah halkan ayaan kasoo isagana Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay haddii dhibaato jirtana Ilaahay ka saaro haddii ayna dhibaato jirinna isaga iyo culimadeena dhammaan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Ilaahay inoo xafido waana run oo qofka markaad shaqsi dembi ka gashid isagu inuu ku cafiyo ayay ku xidhan tahay waanu ka xumaanayaa sidaa uu soo sheegay dad walaala uwa fiican ba ila soo xidhiidhay maxaa ka jira arrintaas ayagu yidhaahdeen way ii warwareen buu yidhi walaalaha gadaal ka soo galay aan sheekha idiin shido hadalkiisi salaamu calaykum waraxmatu barakaatuh laba arrinaan rabi inaan sheego tan koowaad waxaa waaye waxaan rabi inaan u mahadceliyo walaalaha qaarkooda wallaahi been idiin mashiigayay waa markii ugu horreysay oo aan dareemay walaalaha shacbiga Soomaali inaysan ii jecel yihiin wallaahi waa oga inuu jecel yahay wanaag naga dhexeeyey laakiin maanta markaa arkay dad oynaay soo wacay rag iyo dumar dhalinyaro iyo dad waaweynba wallaahi qaar cod oynaay ii soo duubay oo dhahaaya waa baqnay kan waaye ilaah ha ku xifdiyo marka alxamdulilah dadkaas waxaan rabaa inaan dhaho ilaahay subxaanahu watacaala waxaa idii weydiiyey dembigiina allah dhaafo dembiga waalidkiina allah dhaafo jannada allah nagu kulmiyo runtii aadan ugu farxay waxba waxay ku bartaa marka imtixaan qof markii la imtixaamo meeluu cashir kale kasii barana ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i baraya maanta ii sheegayay inay ummadan i jecel yihiin ilaahayn waxa weydiinaa jecelkaas jannada inuu nagu kulmiyo una nagu fidiyo arrinta labaadne laba qeyb waaye walaalaha oo social media soo gala meesha oo waxun iska hadlaayo oo wax kasta iska sheegaayo waxaan rabaa laba xadiidina idiin sheego xadiidka koowaad rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yiri nebiga ku salli markaa magaciisa maqashin kafaa bilmari ithman an yuxadita bikulli maa samic riwaayo kalena waxaa waaye kafaa bilmari kadiban an yuxadita bikulli maa samic macnaheeda waxaa waaye rasuulku wuxuu yiri qofka waxaa dembi ugu filan wax kasta uu maqlo inuu sheego waxaa maqashay rumiya beemiya mataqaanid waafaafinaysa dembi intaasaa kugu filan rasuulku wuxuu xadiid kale ku yiri kafaa bilmari kadiban qofka waxaa been ugu filan wax kasta uu maqlo inuu sheego marka dadka walaalaha social media ku jiro oo ay xaaja qajaf yar markii maqlaan boqolkiiba sagaashii sagaal been ku daraya ayagoo intaas laga yaabo soo inuu ku raadsanayo views ku raadsanayo marka koowaad walaalahaas ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu hanuuniyo hadduu hanuun la damacsan yahay hadduusan la damacsanayn ilaahay waxaan weydiinaya inuu ummadda muslimiinta ka qabto si ayagana dembi u gelin shacbigana ay u dambaajirin alxamdulillah anagu iska nabad qabnay shaahigiina iska cabinay alxamdulilah hal arrinaan rabo marka inaan baraarujiyo oo baraarujin mudo si fiican ii dhegeysta arrintan kheyr allah idiin siiya arrintaasna waxay tahay qof kasta oo social media kasoo qoray qoraal ha soo geliyo ama waxa soo duubo oo aniga iga hadlay ma cafinin maalinta qiyaamana ilaaha la soo hor istaagaysaa waxaa ku hadashay iyo waxaa qortay intaasaa rabo inaan kuu sheego ama mar kale soo hadal ama kaaga ku celcesho waxaadi kuu yaalo waay hal waxun baa kuu sheega
waxaa barateen waa idiin cafini. Qof kastoo kilib soo duubay ama qoraal soo geliyey ama dad kale usii qoray oo ani wax igu saabsan oo igu saabsano aniga sharafteeda dhaawacayo, magacayga dhaawacayo, islaamnimadeeda dhaawacayo, been igu abuuranayo, qofkii soo geliyey kuma cafinin. Arintaas ku seexo maalinta qiyaama ilaah wada hor istaagi doona insha allah tacaala. Walaalaha muslimiin soomaali waxaa rabaa arintaas inay markaati ka noqdaan. Asalaamu calaykum. waxa weyaan walaalayaalow, qofka walaalka ah ee dhibaatadu ku dhacday, hadiiba ay hadday ku dhacdayna waad fadeexadaysay, haddayna ku dhicina waabad fadeexadaysay, mar walba waad fadeexadaysay. Marka waxa fiican inaynu wixii iska hubsanno, inaynaan degdegin, inaynaan iscambaarayn, iyo ma garanaysaa in war xun ma garanaysaa la cararin. walaalaha noo soo gudbinaya markaanu nahay youtuber leyna, iyaga laftigoodu mas-uuliyadda qayb ayay ka qaadanayaan. waxaad aragtidba haddaad dirtid oo weliba qof microfon haysta oo kamarad haysta oo wixii loo sheego maaragta youtuberba uu ahoo sii faafinayo oo ma garanaysaa in TV channel meel fadhiya ah, haddaad usoo gudbisid, dee waxa weyaan dembigii wey waa shuraaka aynu ku wada ahaanayna. marka walaalayaalow, aynu ka fiirsanno biidni illaahi tacaala, culammada ilaahi subxaanahu watacaala haynoo xafido, ceebtoodii ceebta muslimiintaba alla haynoo wada asturo. culamadu walaalayaal waa warathat alambiyaa, alculamaau warathat alambiyaa, waa dhaxalqaadayaashii dhaxlay nebiyada. maxaa nebiyada laga dhexli jiray? dirham iyo diinaar, midna lagama dhexli jirin nebiyada walaalayaal. nebiyada waxaa laga dhexli jiray waxa weeyaan diin iyo caqiidad. diin ilaahay muxuu yahay, kownkan maxaa lagu keenay, sidee aad ilaahay u caabudi kartaa, intaasay ina beri jireen culamadu nebiyadu calayhim asalaatu wasalaam jamiican. kuwii dhaxalkooda qaaday dirham iyo diinaar, midna lagama dhexli jirin culamada ee diinti ka dhaxlay waxa weeyaan waa culamada. culamadu qur-aankiiba yaqaaniin, tafsiirkiisiiba yaqaaniin, qiraa'aadkiisiiba yaqaaniin, maxay ahayday waxay yaqaaniin in axkaamtiisii oo dhan, tajwiidkiisiiba yaqaaniin, asbaabtii nuzuul aayad kastaa sababtay kusoo degtay iyo xilligay soo degtay iyo micnahay kusoo degtay ayay garanayaan. culamadeennu waxa weeyaan kuwaynu inagu hanuuniya maaragtay ee hagaagba aynu ka suganaynay inay inoo tilmaamaan. ilaahay subxaanahu watacaala haynoo xafido. diinteennuna quluubtooda ayay ku xafidan tahay. qur-aanka ay xafidsan yihiin ay inoo soo gudbinayaan ayay diinteennu ku xafidsan tahay. axaadiistii nabiga sala allahu calayhi wasalam quluubtooda ku xafidsantay. intaan kutubtaba lagu qoran quluubta culamada ayay ku xafidsanayd, welina ku xafidsan tahay. aakhir zamaankana waxa weeyaan dhibaatadiisu markii culamadu dhimato ee geerida culamadu badato ayaa maaragta dadkuna ay habaabayaan oo ay lumayaan. culamadu waxa weeyaan waa dadka ugu muhiimsan mujtamaca muslimka ah, hadday joogaan dal islaama iyo hadday joogaanba wadamada maaragtay gaalada kuwa joogana waabay kasii ahamiyad badan yihiin culamadoodu. marka insha allah ilaahay subxaanahu watacaala xaqahay nagu wada sugo, inaga iyo culamadeenna caama iyo culamaba ilaahay xaqahay nagu wada sugo insha allah, dhammaanna aynu iska hubsanno. kol hadiiba uu maanta sheekhi shalay baa lalahaa, anu shalay baan daawaday nin lahaa, maxay ahayd, waa la xiray. maantana waa kan taaganba ma cafin qofkii waxaa iga sheegay. marka waa arrin weyn wallaahi arrintaasi. ilaahay subxaanahu watacaala hayna kala wada cafiyo. ha laga fiirsado walaalayaal warka lasoo gudbinayo, ha laga fiirsado insha allah, ha laga fiirsado si fudud yaan wararka loo soo gudbinin. ha laga fiirsado khaasatan warka qof walaal ah sumcadiisa si toos ah wax u yeelaya, waa arrin halisa, waa arrin aad iyo aad halis wa. mar walbana aynu xasuusano xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ahaa, qofka walaalkiisa man satara xadiista waa ogtihiin qofkii dusha kaba wada qaybi karo, laakiin marka aad wax yar ka xasuusatid xadiiska eed carabi ku raadisid waad helaysaa biidni illaahi tacaala. marka xadiiska ugu muhiimsan ee hadda aan halkan jecelahay, inkastoo axaadiistii nabiga ay wada muhiim yihiin oo ayna kala muhiimsanayn, xadiis walba oo nebigu inoo sheegay uu xadiis muhiima uu yahay, ha yeeshee waxa munaasib ku ah in aan ku khatimo barnaamijkan.
حديثك النبي صلى الله عليه وسلم عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ستر عورة أخيه المسلم ستر الله عورته يوم القيامة، ومن كشف عورة أخيه المسلم كشف الله عورته حتى يفضحه بها في بيته. يعني وحويا و و و و هن آدي أذوين قفك مسلم كأسترة قفك ولالك مسلم كإلهنا وأسترة قفك عورده ولالك سشيغانا إلهي إساغانا عيبتي سأيو خشفة إن حتى إساغا أغرقي سشوغا أيو حديث كان إلهي هاي إن أنو بسي حديث كان رادين يكابا مو أهين حديث كان رادين يوحوها من ستر مسلما سترها من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ومن ستر وحديث يعني قيبتي كمدة وحيويا ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة رواه مسلم. مركا وحيويا إن ولالك مسلم كمركا أدم قشيد عيب كمدة عيوبتي سئنا ذو أسترتد إلهي سبحانه وتعالى أذق أنا ما أنت لقتي إلا قويها ومدي نبي آدن أوردمي ومدي أوردمي يعني مسلم يقالبا عداني يمذو qarniye inaga horeeyay iyo qaar inaga dambeeyay iyo kuwana in waqti la joognaba ummada ilaahay uu abuuray oo dhan ee ibnu aadam bani aadam oo dhan maalinta meel la isugu keeno ilaahaynu ceebtaada asturo ayaa jecelshahay dambiye badan ayuu qofku bani aadamkii sameeyay isagoo aan cidi ogeyn waxaad jecelshahay inuu ilaahay ku asturo dambiye badan baad samaysay adiga oo yar oo caqligaagu kugu filay ما ربتيد إلهي إنو كوكو هرخ شفا أمدا إلهي عيبتين لي عيبت المسلمين تبا إنو أسترينو إلهي كبرينا وركا لفافنا إيا ميد يدن فسيدا فضود وركا لوغسو تورا إيا لب كيدا إيا دنبي كيدا أيا لاذا هاي قفو البا ملائك أيا قربيه سسران دنبي كا والوغو قريا سيدا أجر كبا لغو قريا أي نو استعمالنا ميد يدا وح وناكسن إن أي نسو قد بنو حتى مدى دالة مركيت هاي قصة فائدة لي أو عبرد لي أو قفك ولالكي هي مركز عشر آخر كذا ترى عشر كاسين وكفى إذا إن عشر كي هي قصة دي بس لصاح السكر حتى هدي مدى دالة هاي وقت لهم مستعد هكوتشر تغير أو فائدة قف ولال أهنا عيب تي سي يينا كو مشغولين إن شاء الله شيخنا هذا الكسوة نكسم بإن الله هدلي هذا الوح قف وين وحكو قادم كرأي إنه شيغي إلهي سبحانه وتعالى كوي ولاي علماء دين وحي هري هبين إنه شيغي يعني ربي هاي نقدقو وكفى إذا إلهي سبحانه وتعالى جزاهم الله عنا خيرا علماء ذينا دمان مدوين يمدي يربع عالم كريم كشيخا وشيخ يرأو دلي يرى هذا ما شاء الله تبارك الله مساجد أي إمام كيه وضر هير قلبيد ما قرانيسا إنتا سو عرورة أي قرآن يدين بريان إلهي سبحانه وتعالى هلا قرب قلو إن شاء الله إن إلهينا هينا وضع أسطورة الدنيا آخرة قف اسكونا ما يستر حتى شيخ وغادة وبني آذن شيخ وبني آذن waliba ceebtiisu diinta oo dhan bay ceeb u tahay waayo waa ninka khamiiska xiran waa bani aadan macsuum ma aha macsuum waxa la yiraa qofka aan kharidka gelin nebiyadii baa macsuumiin ahaa sama yani waxa weeyaan waa qof bani aadana oo humana aniga iyo adiga oo kale ah wuxuu inagaga duwan yahay diintii buu aqoon u leeyahay oo inagu inagaga fiican yahay diintii oo qofka diintii aynu ka baranayno laakiin sida kale bani aadan buu u khaldami karaa haddaba inaynu is asturno oo ceebta muslimka inu asturno oo culimadeena inu asturno oo hableheena asturno oo hooyooyinka Soomaaliya maalmo walba halka laga shaadlayo maaragtay inu asturno oo inagu inu is wanaajino aynu maaragtay falowgeeda qabalno insha Allah bi idnillaahi ta'aala aad ayaan idinku wada mahadnaqayaa walaalaha qaaliga ah insha Allah hadalkayga waxaan jecelay hadal wanaagsan buu ahaa ahadiistii nabigaan soo qaatay wanaagii aan u waday ilaahay waa ogyahay inaan qof gaar ah ku ataagahay wanaagii aan u waday in sida loo fahmo ayaa aan jecelahay bi idnillaahi ta'aala oo maaragtay in macnaha wanaagga inta wanaagsan mar walba hadalka lagala soo baxo insha Allah qalbigaygana ilaahay waa ogyahay wanaag ayuunbaa ka wadaa insha Allah ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo hadalka intiisa wanaagsan dhibaato oo dhanna ilaahay subxaana wa tacaala inaga xijaabo walaalayaal uu dalka Soomaaliya khaasatan ma aqaan inay meelaha kale ka jirto laakiin kulli Soomaaliya khaasatan Hargeysa xumad aad iyo aad u badan baa jirta arruur iyo ciroola bay ku dhacaysaa waa lala wada jiifaa maaragtay magaalada Hargeysa dad badan caruurta idii labadii caruuraba way ii jiifaan xumadaas ayaa ku dhacday ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa idinkuna ii duceeya inuu ilaahay ii caafiyo dhammaanteenna ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama oo muslimiinta meel u bay joogaan uu siiyo intii naga geeriyateena allah u naxariisto
دين حمداس او وحيرو ريسيرش ان كسميي وحيرو بحثي او معلومات كير هاديه ايان جعل ولا لها قيمها بدن ان انا سو غوديو سي لوغا ودا فايديستو بعد ما بدختار هذه اي كليهين وما هينو دو marka waxyaabaha kale ee dabiiciga ee lagu daweeyo ayaa jira oo runtii dadka carabtii oo xanuunkan soo maray ay inooga maaragtay aan macluumaadkoodi ka soo raadiyay aan ilaa xalay ku soo jeeday marka insha Allah biidin ila macluumaadkaas ayaan rabaa inaan idii soo gudbiyo walaalayaal barnaamijkaasna insha Allah way faafin doontaan sawtaa wax rabaa inaan walaalood ka faa'iideystaan hadaba wax yar kadib ayaan barnaamijkan soo deynayaa isagoo live stream ku soo deynayaa insha Allah igu soo noqdo شان دقيقة أم بتمان دقيقة أو بدنا كدي بإن شاء الله بإذن الله خير يا برواقة بدن بريدي رجينيا ولا ليال وحن إذا في أمان الله استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائع والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اللهم آمين وما هتسنتين